iyadoo muddo ay dadka maamuleysay dallada iyo hay-ado si iskooda isku xilqaamay dadka soomaaliyeedna ay u arkeen dhibaatooyin fara badan ayaan arrintaas waxaan wareysi kala yeelanay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda soomaaliya xaamud cali xasan. xaamud cali xasan wasiir ku-xigeenka ayaa tilmaamay inay jiraan caqabado badan oo wasaaradda waxbarashada haysto, qaybna ay ka tahay mushaaraadka ama gunnooyinka oo yaraaday iyo macalimiintii tayada lahaa oo la waayey. wasiirka ayaan hordhignay su-aal ahayd xiriirka ka dhexeeya maamulka somalilan iyo dowladda dhexe soomaaliya. wallaahi xiriir saasa ma laha, waad ogtahay somalilan in magaranaysa ay tiri waa mama ka madax bannaanahay wadahadalka iyo xiriirka iyo ma laha. marmarka qaarkood waxaa la isugu yimaadaa shirarka nairobi iyo meelaha dibadda lagu qabanayo, laakiin wax xiriir oo wada shaqeyna oon ognahay ma jirto. dhanka kale wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in ay jirto manxooyinka iyo deeqaha waxbarasho marka la qaybsanayo somalilan ay qayb ka tahay dowladda dhexena ay u seefgaraysan tahay. horta annaka waxbaa naloo keenaa somalilan gooni baa loo siiyaa baa layidhaa, puntland gooni baa u siiyaan. annaka wixii na soo mara dee dadkao dhanba way joogaan federaalka, dad somalilanda, dad magaranaysaa puntlanda iyo dad sawtotarana. annaku waxaan eegnaa wixii ibtixaan kaa galay inta badan ayaan liiskan eegnaa labada sannood ee ugu dambeysay. intii ka horreysana ibtixaan baa la qaadi jiray oo wixii yimaada maaragtay la qaadsiin jiray, laakiin inta iminka ibtixaankaan qaadno liiskan eegnaa iminkaba inama badan oo maaragtay liiska ugu horreeyey ayaa suudaan iyo etoobiya oo dalalka ugu badan tirada ugu badan bixiya ah aan ku qorna mugta. muddo waxaa dalka soomaaliya waxbarashada maamuleysay dallada si iskool isku xilqaamay, dadka qaarkiis ayaa u arkay daladahaas inay sameeyeen dadaal fara badan, waxaana hadda muuqanaya ififaallo iyo dadaallo ay wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee waxbarashada dalka iyo maamuladeeda ay dib ugu soo celinayso. cabdirashiid sandheere, telefishinka caalamiga ee star tv, magaalada muqdisho.